وعند وديالي دي الهانتين بالكن ودا اوس ميديا كسر وادا ورقة يحقيه وجودا بيئة سياسة دها الصومالية حلقان وحيابها ندينس وقود بين دونا وحا كمدنا قون دونا مدحتو يدا الصومالية او سيان هوريلا وقبرن وقه هذا شيء اسكرت الصومالية دا توبركو قمقان دالك إريتريا هذا الهوري اوجي دي مدحوين حسن الشيخ محمود اي فسيرات كالأوسا ميزي فيلا الصومالية حقتنا ايان دا وديالي دين كوكوس وقود بين دونا سيدو كالوحا عنو دين هينا وزارة مالية دا مامولك بنتلان او دفرتي دا قالي تردا بدنا اي سعيداني كغب حي دورشة دي صوماليا مجر واحد دا قالا او دورشة دا صوماليا نو غب حي اي اللي دا هاي وزارة دا مالية دا بنتلان ايان اوان دين سو قد بين دوانا سيدو كالوحان دا وديال موقال كان دين كو وحينا محاد كالاسعوطا ان دولة دا اتو بيا اي سون كشبتي بيا هوا بيغا صومرا دل كيدا اسلامر كانا كسو بيا شبتا صوماليا حوغال هلي ايان دين سو قد بين دوانا معارض كي محافظ كي سومال لان وحيس كوفهم وين وده هذا اللقو السعودي عبسي مركا لغا قابو حيصاديني كدالة مقالة ده هرقيسة وركا سيحوغو ديان دا وديال مقال كان كوفا فاهين دورنا اي مركا لأي السعودة مركا لأي كولانتو عان دا وديال آن كوب بلابي مدحتو يدا سوماليا ايا مركي وغوري سيطان يا مركي وحلك لوريقي مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود سي رسمي وغا هذا الشي ان عيدان تو بركا وغو مغان دالك إريتريا قيبا يكن نغدين دقال كي كدعي دالكا سي إتوبيا غارهان وغويقا ودان كاسي أفاين كان مدحتو يدا جمهورية دا فدرال كاية سوماليا عبد الكريم علي كار أو شرجيت كوغبتي قدها مدحتو يدا أيا وحبك مجران كتر مامين عيدان سوماليا أي كسو غنيهين دالكاس إريتريا أي نجران إن قيبه كاقاتين دقالكي كدع إيتوبيا واركاس وكتر كتين ورسل رسميا أو دولد كسو بحي ماهن عيدا مداسي تو باركو كمقان دقال كما إيسان قيب جلين ciidda madaxi tobarku waa ay dhameysteen tirada 5000 oo askari dhawaan ayaa dalka dib loogu soo celin doona si ugu tan waajibaadkooda loo soo toobaray ayuu afayeenka madaxtooyada yiri waxa uu sheegay 5000 ee askari ee la helay madaxweynuhuna uu ka soo warramay gudiga waalidiinta ee askartaasina uu la kulmay warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa meesha ka saaray warar muddooyinkii ugu dambeeyay la dhaxmarayay oo ku saabsan ciidamadaas ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhaxmaray dawladda wadanka kaasi Itoobiya iyo waliba xogaga jabhada Tigreega ee TPLF warbixin hore uga soo baxday gudiga qaramada midoob qaabilsan xuquuqul aadanaha ayaa lagu sheegay ciidan Soomaaliyeed oo toobar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega ee Itoobiya warbixintaas waxaa lagu xusay in gudiga qaramada midoob qaabilsan xuquuqul aadanaha ay soo saareen warbixin iyo warar sheegay in ciidanka Soomaalida ee toobarka military u joogay dalkaasi laga qaaday xiradii toobarka lana geeyay jiidii hore ee dagaalka ee gobolka Tigreega waxaana ciidankaasi Soomaalida oo ay weeliyeen militaryga Eritrea ay ka gudbeen xuduuda dalka Itoobiya sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya koor siyaasiyiinta mucaaradka uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda ee la doortay ayaa si weyn u faahin jiray in ciidankaasi loo isticmaalay dagaalka Itoobiya balse waxa hadda muuqatay in arintaas ay ahayd wax la xiriirta siyaasad iyo olole doorasho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaantay dalka Eritrea ayaa la kulmay ciidamada toobarka ku dhameystay dalkaasi waxaana uu markii uu Muqdisho ku soo laabtay uu qaabilay waalidiinta ilmahaasi guddi iska soo xuleen isagoo markaas u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan caruurtooda dalka dib loogu soo celin doono ayna gudan doonaan waajibaadkii loo soo toobaray markana Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir gudoomiye fadhiga 24 kal fadhigiisa kontonaad ee golaha wakiilada maamulkaasi fadhigan maanta waxaa hortagay baarlamaanka wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shiraac Cabdi Abgaal oo ay weheliyaan wasiirku xigeenkiisa iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi xisaabiyaha guud ee Puntland agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda wasiirka maaliyadda Xasan Shiraac Abgaal ayaa golaha wakiilada uga warbixiyay shaqada ay u xilsaaran yihiin ee dastuuriga ah qorshayaasha iyo weliba caqabadaha jira intaas kadib xildhibaanada ayaa wasiirka waxay wax ka weydiin arrimaha maaliyadda sida ay qabaan xeerarka maamulkaasi wasiirka maaliyadda Xasan Abgaal ayaa la weydiiyey su'aal ahayd in doorashadii Soomaaliya ay lacag ku bixisay Puntland waxaana uu ku jawaabay ma jirto wax lacag oo ku baxday ama ka baxday qasnada dowladda oo loo adeegsaday doorashadii Soomaaliya waxa uu intaa raaciyay waxaan xusuusinayaa in qasnada dowladda hab sharci ah looga bixiyo lacagta hab sharci ahna ay ku soo gasho balse waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in dhaqaale Puntland ka baxay lagu maalgeliyay doorashadii uu madaxweynaha Puntland ugu tartamay xilka ugu sareeya ee Soomaaliya
سعيدان ايا كمدا مرشحينتي او عد عدا اي كغيب غالي ترتنك مدحتيني مدا اساقو نهاري وريقيدي او قدن بيه ترتنك وحالا امنسان يهي داني ان دا غالب بدان اي وقبح دي دورشادي كدا عدي سوماليا اي حلك مدحتيني مدا او قدن بين عددكي سي او كوريجي او قنشو باي حسن الشيخ محمود او سيو كقوليستي مرشحي مركاس اللي ترتمي او عددك بدان محمد عبدالله فرماجو Soomaaliland hadii aan ognaano xaalad cakirnaan ayaa markii laga soo sheegay deegaanada maamulkaasi iyo cabsi cusub oo soo kordhay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee wadan iyo cid ayaa ku dhawaaqay inay gabi ahaanba burbureen wada hadaladii u dhixiyay xukuumadda Soomaaliland ee hoggaaminaya Muuse Biixi iyo waliba hoggaanka xisbiyadooda gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland oo shir jiraayd warbaahinta u qabtay ayaa waxa ay sheegeen in mas'uuliyadda fashilka wada hadalka lagu dejinayay xiisada uu iska leeyahay Muuse Biixi Cabdi wada hadallada labada dhinac oo maalmahan bahakad ku jiray ayaa wax ka weydiinay gudoomiyasha golaha wakiilada iyo gurtida waxay noo sheegeen in wax natiijo aysan kala imaan madaxweynaha waxa uu sheegtay inuu sharciga ku taagan yahay ayay yiraahdeen gudoomiyasha oo wariyasha Hargeysa kula hadlay waxa ay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen madaxweyne Biixi inuu san hayn cid ka tirsan Soomaaliland oo ku kalsoon yahay hadalkiisa iyo ficiladiisuna oo u heesto inay sharci yihiin ugu dambeyn waxay sheegeen in xukuumadda Biixi ee waqtigeedu dhamaaday aysan ka yeeli doonin sharci darrada ay xalaalaysanayso iyo waxyaabaha ay doonayaan in suuragal ay ka dhigaan sida hadalka ay ku yiraahdeen fashilka uu wajahayo wada hadalladii u dhixiyay madaxweyne Biixi iyo mucaaradka ayaa markale dab ku sii shiday xiisadii ka taagnayd gudaha Soomaaliland taas mar gaartay gacan ka hadal iyo in la dhaawaco mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan mucaaradka hadda waxay u muuqanaysaa mar kale in Hargeysa ay gali doonto jawi jaha wareer ah maadaama mucaaradka iyo muxaafidka wada hadaladooda laga filayo natiijo inay ka soo baxdo taas oo lagu qaboojin karo xiisadihi ka jiray deegaanada Soomaaliland ugu dambeynna xaalad khatar ah ayaa laga soo warinayaa wabiga Shabeelle meelaha uu ka maro Soomaaliya qaarkood maamulka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay isbeddel ku yimid midabka biyaha wabiga Shabeelle ee mara magaaladaasi kaas oo ka yimaada dhanka dalka Ethiopia gudoomiyaha degmada Baladweyne Cusmaan Dhiciso Dhuubow oo wariyasha kula hadlay qar waa afaaf kore ee wabiga ayaa shaaca ka qaaday in biyaha wabiga Shabeelle ay noqdeen kuwa madoobaad ah isla markaana qurmaya Dhuubow ayaa sidoo kale sheegay in biyaha uu keenayo ama uu keenay wabiga ay yihiin kuwa sumaysan waxaana uu tilmaamin haatan ay wadaan baaris ku aadan arrintan maamulayaasha ceelasha biyaha ayaa furay in ay ayuu ama gudoomiyuhu faray in ay tubooyinka kala baxaan wabiga si looga fogaado waxyeelo ka dhalata biyahan oo uu ku sheeganay yihiin kuwa markaasi dabcan sumaysan waxa uu yiri gudoomiye Dhiciso Dhuubow weligay ma aanan arkin wabiga oo biyihiisu ay wada noqdaan noocan oo kala waan arki jiray isagoo wada biyo calow ah isagoo eber ah iyo isagoo buuxa oo biyo baxa balse weli ma aanan arkin biyo noocan oo kala oo madow ah haddana uraya waxa uu sheegay urtooda in ay hadda ay qatiyaan ka taagan yihiin dhammaanba shacabka ku nool nawaaxiga wabiga dadka reer Hiiraan ayaa guud ahaanba iyo waliba guud ahaanba Hir Shabeelle oo u badan beerale iyo xoolo dhaqato ayaa ku tiirsan biyaha wabiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe iyadoo dadka qaarna arrintan ay ku tilmaamayaan suuragalnimada in dowladda Itoobiya ay biyaha wabiga sun soo marisay.